السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونفسنا وعند أوضي الملك السودان ذاك الجوك تعالى مقال أدو كومن أرين عجائب أيان جعلنا ذي لو ذاك حدي له هيرا هذا طبيعي طبعاً كي بشارة هذا وجمع كوباك من لبع شكور أن مركي دقمدا كحد الصبح يا أرورتي فجر كمركة التكذي أرورك على الجحس ذا الشباب أي صو ويا رأي هل كاسو يدون ين يكوكو معذن شعب كصوماليات المسلمين تا برمجيدة ذا ee maalmaha mood koodi raadsanayay ee salaadii fajirka ka soo baxay mana aha markii koobaad ee arintan ay dhacdo 7 bishii koobaad ee sanadkan 2022 kan ku jirno oo ay maalin jumca ayadoo ahayd ayay sidaan oo kale subax aroortii ay u soo qaadeen weerar kaas oo si weyn la isaga caabiyay loogana adkaaday looguna itaal sheegtay haddaba arintan dhacday maalintii jumcaheed ee 17ka bisha Juun aanu haatan ku jirno waxaan ognahay dhimashada laga sheegay Alshabaab inay 60 kor u dhaaftay sida loo markii la tiriyay sidaasna waxa ay xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Baxdo mudane Maxamed Cabdullaahi Muuse oo khadka kula xiriiray waxa ay ka hor waxaan markaa rabaa ujeedada sheekadan inaan ku sheegayo waxay tahay walaalyaal Alshabaab waa nin Soomaaliyeed oo doonaya hooyo Soomaaliyeed inuu dooxo barakiciyo guryaheeda uu gubo una baabiyo asagoo magac diineed soo kambaray adduunka waa wax la yaabo weyn qof muslima oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo zaka bixinaya oo Baxdo ku nool ama goobo kale ku nool in nin kale oo diin sheeganaya intuu yimaado oo rasaas ku furo uu barakiciyo waa wax la yaabo weyn laakiin waxa arintan oo dhan macno iyo qurux u yeelay laba qodob oo muhiim aan doonayo inaan ka soo qaato qodobka koobaad waxa uu yahay bulshada rayidka ee degmada Baxdo degan sida isugu tashteen isaga caabiyeen isaga celiyaan xaqiiqatan waa wax ku dayasho mudan dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay in uu degmadaas hub rasaas iyo waliba tababar dadkaas lala gaaro oo la shaqaaleeyo oo ay ka maqan askarta Soomaaliyeed ee la qoro officialka oo markaas degmadaas amnigeeda suba ayaa ku haboon in loo mahadceliyo garab lagu siiyo siday isaga caabiyeen ururka argagixisada ee doonayay naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda wax xalaalsaday waxaan la hadlay in ka badan culimo ilaa 8 qof ah oo Soomaaliyeed oo dadka ugu ixtiraamka badan ah qaar jooga waqooyiga qaar koonfurta jooga iyo qaar gobolada dhexe joogaba intuba waxay isku raacsan yihiin nimankaas inay yihiin niman khawaarij ah loona baahanya in meel loogu soo wada jeesto mabda ay ku dagaalamayaana uu yahay mabda ka soo horjeeda diinta xaniifka ee Nabiyulahi Maxamed waa siday culimadaasu ay hadalka u dhigeen calayhi salaatu wasalaam si kastaba ha ahaatee daawadayaal dadkii rayidka ahaa ayaa iska caabiyey 60 qof ayaad meydadkoodii aragteen gaadiid laga qabsaday hub ay ka tageen lagama sheekeyn karo yacni siday dadkaas isku caabiyeen oo isaga celiyeen arrinta kale oo aadka ii soo jiidatay oo xaqiiqatan igu kaliftay muuqaalkanna in la wadaago waxa ay tahay in maalintii ku xigtay oo sabtida shalayta ahayd itixaankii shahaadiga ee iskuulladu ay ka furmeen goobtii dagaalku ka dhacay dadkan waa dad adkaysi karti iyo isku tashi la yimid isla mar ahaantaasna iskuulladii ayay fureen xagee ku aragtay meel 60 qof dad ka badan lagu dilay meesha dadkii degmada deganaa ee raidka ahaa ee muxsiniinta ahaa dembiga iyo dagaalka iyo colaadda aan ogeyna ayuu isdifaacayay 5 qof ay ka dhimatay gudoomiyuhu ciise ii sheegay waa Maxamed Cabdullaahi Muuse gudoomiyaha degmada Baxdo waxa uu sheegay inay yihiin dad shuhada waa soo hadalka u dhigay isagu oo markaas Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu asagoo abaal marin doono ayagoo naftooda iyo maalkooda difaaciye ayay dhinteen oo nin Soomaaliyeed oo diin sheeganaya oo gar leh oo khamiis qaba iska celinaya ayaan daro weeyaan hadaba in ay arintii soo jeedito waxay in markaa iskuuladii la furo dib loo furo oo markaas dadkii imtixaanka ay u fariistaan labo wiiq hore waxa ogtiin dalka Mareykanka in lagu jilay 12 arday ah oo ciyaal yar yar ahaa oo iskuul dhiganayay intuuna usoo galay oo xabad oo xasuuqay ilaa ay haatan iskuulkaas uu xiran yahay news headline ku saaran yahay magaaladaas oo gabagabay ku jirta dadkan degan degmada Baxdo
dadkaas waa ka horeeyaan waxay uga horeeyaan maalintii dagaalku u dhacay ayay dhiiggii inta iska mayreen oo meydadkoodii iska qaadeen ayay iskuulladii sare ay fariistay ayay atxaanka iskuulka loo fariistay meel ay adduunka ka dhacda ma lahan waa isku tashi waa go'aan bulsho oo dowlad abaabushay aan jiranin bal iyagu naftooda isku abaabulay oo go'aansaday inay iska rogaan rarka oo aan la dulaysanin qofka muslimkaana in la dulayso waa mamnuuc si kastaba ha ahaatee daawadayaal hujuumihii intaas wuxuu ku daray ardaydii imtixaankiiba fadhida ayagoo qof ka maqnayn gacanna waxay ku haystaan buu yidhi qalin gacanna waxay ku haystaan qorigay isku difaaci lahayd waa exactly hadalka sida uu dhigay dadka noocaas ayaa bulshada soomaaliyeed ku jira waxaana muuqata haddii kuwaasoo kale la tababaro taye iyo tababar la siiyo mushaar ku filan la siiyo in laga maarmi karo ciidamo qalaad dalkeenna oo Alshabaab aysan jooginin hooyo soomaaliyeed oo suuqa bakaaraha joogtoon ka baqaynin baabuur inuu isku qarxiyo caloosha banaanka ay timaado iyadoo lix caruur ah haysata oo laga yaabo inay agoontootamaan dhaxawb ay ku beeray ay suuqa ku iibinaysay oo markaas goobta lagu dilay aysan dhicinin Alshabaab waa laga adkaan karaa haddii bulshada soomaaliyeed isku tashato degmada Baxdo waa hooy ummad soomaaliyeed ay degan tahay culamaa udiin soomaaliyeed ay degan yihiin namely ama hadaan magacaaba ahlusunna waljamaca ay degan yihiin anagoo dhan baan ahlusunna waljamaca wada ah dad muslimiin ah oo ilaahay ku xiran weeye oo rasuulkooda jecel ma aha kaafiriin ma aha mushrikiin sida ay Alshabaab rabaan inay dadka ka iibiyaan dabadeedna dhiiggooda cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ay u banaystaan meel in looga soo wada jeesto ayatiinkana loo tashto degmada Baxdo ayaa hoggaanka ilaa iyo haatan wada world guinness record haddii la bixin lahaa degmadaas in la siiya ayay ku habboonayd iyo dalkeeda daawade waad ku mahadsan tahay muuqaalkan aad daawanaysid dadkeenna iyo dalkeenna waxay amni ka heli la'yihiin oo dad fara badanoo ay noogu soo dhuumanayaan oo noogu soo duurxulayaan wiil Alshabaab la yiraahdo oo rabay inuu isqarxiyo oo rabay inuu ku yiraahdo diin baa ku dhaqaya iyo ilaahay baa kitaab soo dejiyey kitaabkaasaan ku dhaqaya kitaabku waa la yaqaanaa nebi maxamed dadka ma qarxin jirin ma weerari jiranin maatada iyo guryahana ma weerari jirin goobta ugu horreysay ay weeraraan masaajid bay ahayd suu guddoomihii ii sheegay goobtii ugu horreysay ay yimaadeen masaajid bay ahayd xagee ku aragtay muslim masaajid weeraraya xilligii rasuulka waxaa loo leeyahay marka la dirayo jeish muslimiin ah meelaha wax lagu caabudo dadka waaweyn dhirta haweenka ubadka dadka birmageedada dadka diimaha kala haysta ee da'da ee shaybka ah inaan la taabanin ayuu dardaarmi jiray wiilkan wuxuu rabaa hooyada inuu qarxiyo aabaha 80 sano jiray inuu qarxiyo 80 sano aabe ilaahay caabudayay ayuu leeyahay waa gaalo waa qarxinayo isku dilaya waxaas iyo wax lamid ah ayaa dadkeena iyo dalkeena ku dhex jira isku tashta ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada degmada Baxdo iyo dadka degan in ummadda soomaaliyeed ay ku dayataa wanaagga iyo horumarka ay soo bandhigeen iyo siday isaga caabiyeen argagixisadaasna ay u noqotaa tusaale degmooyinka kale ee dalkeena soomaaliya ku yaala hadday ahaan lahayd kuwa jilib jooga hadday ahaan lahayd kuwa kamsuuma jooga hadday ahaan lahayd jamaama kuwa jooga qoryooli kuwa jooga iyo meelaha lamidka marka ay xoog ku leeyihiin kaga tegeynaa soomaaliya diida ee naftiina ka dhowracay